agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ee Soomaaliland oo inta badan ka warbixiyay xogtii ugu dambeysay ee caabuqa COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in qofkii saddexaad ee qabay caabuqa COVID-19 uu ka bogsaday. agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri, halkeenii horeynu taaganay alxamdulillaah kaysaska confirmed-ka ah ee waddanka laga helay waa 6 case kale kuma aanu soo biirin, laakiin waxa iyadana maanta farxad inoo ah in kayskii saddexaad jawaabtiisii ay soo baxday oo ay saddex kays oo 6 kamidihi ay bogsadeen oo ay noqdeen cured ama laga waayay markii dambe xanuunkii jirkooda. Marka kaysaska imika ku jira ilaalayntu waa 3 kays oo aan wax calaamada lahayn, halka ay 3 kaysna ka bogsadeen xanuunkii. Sida aan maalin walba idin la wadaagno, waxa jira baaritaan aynu samayno oo dhinaca iswaabka ah ama shaybaadhada laga qaado qofka xanuunkan looga shakiya ah. Shaybaadhadaasi ilaa imiga waxay noo marayaan totalkoodu 119 qof ayaa shaybaad loo sameeyey. Waxa kale oo aynu maalin walba sheegnaa dad laga hubiyo xanuunka. Hubintaasi waa screening. Waxaan jeclahay inaan bulshada u caddeeyo, dadka soo gelaya baaritaanka loo sameeya maaha shaybaad laga qaadayo xaako ama iswaab maaha, laakiin waxa laga eegaa calaamadihii xanuunka ayaa laga hubiyaa ama laga screen gareeyaa. Dadkaasi imika xuduudaheena kala duwan aynu kaga screen gareynay xanuunka ama calaamadihii xanuunka aynu ka eegnay waxa weeyaan 1213 qof, 24 saacadood ee u dambeeyey. Waxa kale oo jira iyadana inay weli karantiinka inoogu jiraan 11 qof, iyadoo 4 qof oo kamid ahi ay shalay ka baxeen karantiinka. Sidaan hore u sheegnay, waxa ay weli inoo socda oo aan gobollada ka bilownay inaan ka soo qaadno saamballo ama aan ka soo qaadno shaybaad kala duwan, dad kala duwan, gaar ahaan dadka xumada leh ama xanuunka leh. Shalay ayay gobollada ka bilaabantay, wiigan gudihiisana way soo dhammaanaysaa, way noo wada imanaysaa. Saamballadaasi waxay wax weyn ka tarayaan, bal inaynu hubsanno bulshada dhexdeeda haddii uu xanuun qarsoon jiro iyo haddii kale, maadaama aynu nidhi xanuunkani waa xanuun calaamadihiisu ay qarsoomi karaan dadka intiisa badan, oo qofka uu positive noqon karo ama laga heli karo isagoo aan wax calaamada lahayn. Waxaynu doonaynaa bal inaynu proactive noqonno, amba inaynu innagu aynu dadaalo oo aynu hubinno bal bulshada dhexdeeda waxa jira. Marka goobo kala duwan oo ah 6 magaalo ee u waaweyn ama 6 gobol ee waaweyn sida magaalada Borama, magaalada Wajale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalada Lascaanood iyo magaalada Xeerigaabo. Intaas ayaan imiga doonaynaa inaan saambal ka qaadno magaalooyinka dhexdooda oo aan hubinno, markaasi guud aynu hubinno oo aynu eegno bal dadka inay wax qarsoon amba wax transmission oo bulshada dhexdeedii inuu socdo iyo inaanu socon, maadaama oo 6 qof ee hore ee aynu helay dhammaantood ahaayeen dad dibadda inooga yimid. Waxaynu doonaynaa bal gudaha inaynu hubinno sida ay wax u jiraan, oo weli aan caddaynay inuu xanuunka qabo ma jiro. Qof jeel ku jira oo aanu caddaynay ma jiro, manaanaan odhan waxa uu gudbay maxaabiistii. In badanna waxa aan ku celcelinay warka rasmiga ah ama warka bulshada loo gudbinaya waa warka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddii hal qof oo jeelka ku jira laga helo, waan la wadaagaynaa bulshada qarsoodina maaha xanuunkani. Inaan u qarsoodi ahay waa sababta subax walba halkan aan u taagannahay, ee intii naas oo miidiyaana ay u imanayso ee bulshadiina aynu ugu sheegayno. Marka waxaynu qarinaynaa ma jiro qof ku jira jeel oo xanuunka laga helayna ma jiro. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.